تكريسو مالي الآن وحليري مركض قف ليا في الكيسة أتما دير ليتا وحيكم مدينة دليدة تد أو يا شيدو مركي أوي مدينة دليتا أو بيقلق قتل لعبي تري أي موذينا سدارنا هاي and let me tell you something generation is super soap هاي and you know what مركي أيو ميوغلا سيحو I guarantee you every single one تودك لقى مستفريو أي حالكي United Nations قد بلدينكو عيل ديا and hell go with hell with you guys and you wanna debate me information halka san ku soo dhigay malolo waan ku soo diray halka sare ku jirtaa wallahi waan ku soo dhigay iman ku soo dhigay maray soo ku jiray Soomaaliya magaca eedaasi talyaani bay ka tabi xaga taayir noogibi marka Soomaaliya yagu marka laga reebo wabiga iyo wax laga talaabay iyo waxyabahaas single land jira barigaas qiyaastaada ama taariikh magaca akhri haa qoran Soomaaliya ama بلد وين يملها يوك حتى بودلانتين يلوك سالوغو نولانج تقياس تعالى والا الهير دي واني كوش يغي دول كاري دول كان مركو نيكان إتاليانو يميد او 1892 ماقعانو كرييت كاريي وحو كي يبس دي سنسيبار وحي تري سليف تريد باكا تري تري ميلها وحو كي يبس دي وانكوسو دي هستريجي سكوير تقروان هينا هستريجا وان كوسر دغنا اخلص ده هيستريكا بيكوز دات كانوا قريان هيستريكا تاس هو يراها اسكوميت بينو هين تاس دباتدين هايست دات كان هيستريك ولا قري ان يو نو وات وانو بارانيد هيستريك امكا وحي او يراها اسكوميت بن هي واحد اخري تقارنيان هيستريكودي مدوبيت سان سيبار وحي هايد سليف ترير كا لغا سمين جري او واخ لغا ترير غرين جري سليفسكا ما تقنع. مركانين تاليانيغا اياك إبستينين سانسيبارا 1892 مقعو حالكا سالة سبعي. واحد اوغاتا إن سومالي لان تريت سومالي لان بريتش بروتكتكي تريتكي بريتش لغا شاي وهو 1884. 6 years later ايا مقعو سومالي لكريتكي. مركي كل اي واح سومالي اتردي. وابين. هستريكا مسليدين لغو سومانيا. داد كانينا فايس فاليوغو بقاضان ايان. بكوز محو سمعي افوين افرعون. تاريخ سومالي لان بقبي. History is not a history. Like a new generation of history. You know, all the British archives are doing all the history. History is 1826, 1827. But she's going to say that the Somalians are doing in a peaceful country. They take it all over Europe, all over Asia, all over Africa. 1700. aya isaaqiya community all of africa laga create gudoo maanta jirta isaaqiya community 1700 in 1600 way euro waxay tag jireen baashi in india oo asia imaka wadamadan arabta dadkii markay ina wax u haysan siin jiray ahaayeen isaaqiya community way siin jiray barbara loo gareeri jiray history gaba maanta sheekta ra somaliya triyana idaan araba ku raadan markay wax u haysan idagan siin jiray history aya la inaga la oo yashin babir reber barawe bal oritir barbal laga kale jiro marka dhaxweys la siin jiray marka waxa weeyaan dhibaatooyada in haysta waxa weeyaan history geeni baynaan ku faaneynin wixii ay haysnayn ku faamin theories ay ugu soo celceliyaan Soomaaliyeed umad Soomaaliyeed dad isku meeda dad isku taariikha waxa weeyaan dadkan waxba ma haysanin slave trade ka ugu badan bay galay maxay United Nations ka reparation u doonayeen That can history go there. Unbelievable way. They have no history. But what could it be? History in a Sordiga. Because. No. What is Somali land versus Somalia? Okay. So tell me history. No. You get to where? Because Somali is. My heart is a lot of idea. And. So I can't do it. een waxaan ka hadlaynay Somali Italiyaano iyo British Protectorate ay ka hadlaynay maxaa meesha hadda u keentay oo adiga uga hadlaysa isaaqiisam iyo awowgay iyo aanika iyo maxaa waxaas meesha kan in general waxa tiray Somali land ma jirin waxa jirtay Somali land British Protectorate Somalia waxa tiray wadan bay ahaan jirin Somali ma waxa waxa ku wadi listen ilaahay dadka labada dhagood recent boost sameey afkan waa wana af qura iyo labada dhagood waxa weyn waa lagu dhageystaa
then you will understand safian pay attention waxan kugu idi waxan ku korregareeyay ina wax Soomaaliya leedahay waxa tii walaa kala qaybiye wax la kala qaybiye ma jirintee wax la kala qaybiye wixii isku mid ayaa la qaybiyaa so the correction waxa weeye wax la kala qaybiye ma jirin that's the first point because the first point ka dadku khaladaan waa waka number 1 number 2 marka leedahay in qoomiyada ina kala qaybisay there was nothing ma halka qaybiso ne kugu leey 1826 1827 ayaanu baymish la sameeyneenay si lagu kala qaybin kara dad waxa isticmaalaya dadweynaha tagaya marka doesn't logically make sense loo sabay sidaa qarni ka soo qaad kor riyadu taray man u dhaqa Soomaaliya asan sibar buha u dhaqa Soomaaliya magaciis xilwaha soniga walaal kugu leey ahmiyada badan ba iskaga dimay imidoona in maxaa slave trade ka kasbaday and by the way history waxaan ku soo dhigay halkan slave trade ka kasbaday marka qoloyin Sansibar yana ayaa the right ownership ka ku haystay meshani yeah exactly so ninka talyaaniga 1892 ga markuu ka iibsaday waxaan ay wa history de hadmeen in malolo wala malolo qaran waxa naga dhaadicinaysa reer saaq markii laga reebo ma Soomaalida inta kale waxay muddo jira ma ahayn afrikaan iyo no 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 pay attention no I say pay attention that's the point ka ka hadlayso dhanba waa intaas taa kuma oranin laakiin adiga shaqo ku gubaya ololaya marka aad isaga noqotay exactly waxa hadlay waxa proof gareeyay there was nothing called Somalia proof kana waan ku haya waxa weeyaan we talking about history we talking about facts We're not talking about the fuckish fictional news, the fake news, and propaganda. And the history is not going to be here. Just show me how the orange tree was Somalia. There was nothing. But I don't know how what the Somalia tree had to be here. I don't know how to be here. I don't know how to be here. In 1892 ee malolo wax jirtay eriyadaas qoomiyado badan baan ku noolaa imika dhibaatada haysata dadkan reer Soomaaliya Italiana qoomiyadii kala wala qariyay genocide waxa ku dhacay waxa weeyaan luqadahoodii baa laga masaxay historygooda laga masaxay wala qariyay taas way hadalkan Soomaali ula arraran wax weyn u jeeda dad kale la qariyo do you know so many qoomiyadood ba area-da ku noola Soomaaliya Italiana laakiin se history goodi wala qariyay because wax la doonayay assimilation kelmadani ma ka Soomaaliya ay doonay integration ka lagu sameeyaa xaqo ka timid wax la yiri marka ka tagti integration wax tagta assimilation phase wax la galiyay dadkii qoomiyadaha assimilation ba la galiyay kus taariikhdu baa laga masaxay luqadoodii baa laga masaxay historygooda baa laga masaxay waxa lagu yiri waxa tirada wada Soomaali baan nahay and that's a problematic madqana marka taas way haday jiro la soo araraan waxa jiray wadan Soomaali ah ee dadku wada Soomaali bay ahaayeen waxana waa fascist neo fascist system ah in dadka assimilation lagu sameeyo waxan expansionist kale raadiyo neo fascist kaga kiyimaadeen waxa weyn expansionist kan ideology gan waxa weeyaan inta dadka la mid laga wadigo marka history ka aan ideology ka akhriso xagu ka yimid wuxuu ka haya ideology neo fascist system muxuu yahuudda tal Hitler u laayay because wuxuu doonay assimilation ku sameeyo that's why kulaha dadku waa in isku wada mid noqdaa there is no deviation waxa la yiraahdaa they don't like deviation conformity they love conformity when that's why line by the legalia when you deviate from that line that there's something wrong with you my Somaliland we are Somali did when you deviate from wixii laga doonayay marka waxa weyn waa in line ka ku soo noqota
ما هي سمعين they try to shame you it's a psychological warfare Somali did قالوا ما هي استعمالك كل بدهن وحويان قرني كل بدهن استعماليان أول بس كم كائن لقد يقول سمالن أسليت ومركا ضد دباته وضع ومركا ضد كوي وديدان لقد يقول سوصال ما Absolutely, absolutely. Peteri gaya daya, one kusor dega is a psychological warfare. Assimilation kau halus timale, wahweyan psychological warfare a conformity bela kredit karena ya assimilation. Kofki kapahana wahweyan you deviate. What kofki leda wah deviance? That means something must be psychological wrong with you. You are deviant. Wahweyan wah istimale psychological warfare. Because we have that kind of, they have to understand the art of war. You have to understand your enemy and where they're coming from. Marka waxay kugu soo celiyeen ummad Soomaaliyeed, dawladda Soomaaliyeed was psychologically in laga dhaadhay you are part of this group and if you move away from it you must be deviant psychologically something wrong with you and that is wrong. Waan ku soo dhigayaa dabka iga dhaaya anigu waxaan ku hadlayaa wa facts it's not fact fictional news iyo propaganda ka anka and new dawn ayaa jira new jira baa jira awoyaasheed xisoon jiray no more history baa jirta meesha waan ku soo celiyaa baloolo aad baa maasantay taariikhda hala barto dowladda taariikhda barta qaran sometimes we space sofurta kelmadahan barta terminologican waxa deviate psychology you name waxaa soo dhan barta horeyana taariikhda wax ka barta hadii kale halka baad iska marmaraysaan ma saad faqsh ya raali hada faqsh faqsh baad degay ya waan sirna ninka la raado Somaliland squad baad ku soo ha marool aad iyo aad baan ku salaamay aniga midun baan doonay inaan ka hadlo markii hore meesha waxaad ku soo qortay arms embargo on Somalia maka mataasa aanu ka hadalno hadaa doonid wax kale sheeg maya ta kalena wan mari kara wan ka hadli kara taariikhda oo ka taariikhda u beereeyay marka insha Allah in taariikhdi mi kan ay qaran ka hadlayso ma si wadaa haye si wadaa haye in Africa gumeysta markay iimaaneen in the only country ay iimaadeen oo protectorate noqday Somaliland buu aha so protectorate hadad maqashid macnaheeda dadka loo imid contract baa la galay inta la joogayo custom code ayaa sharci aha waxa lagu dhaqi jiray isla customka Soomaalida deegaankaas uu la saxiixday custom code kula dhaqmi jiray ingiriiska lama iimaanin sharciiga dadkan kale wadamada kale waa colonial oo macnaheedu waxba lagu ma weydiinayo amar baad qaadanaysaa wixii lagu yiraahdo sameynaysaa sharciina ninka aad sharcigii uu la imid buu kugu dhaqayaa laakiin protectorate sida ma aha that's why badan Gulf of Aden corner to corner intii Soomaaliland fadhido qabiiladii degnaa wuxuu la galay contract badda gudiisa lagu la saaxday waxyaalihii lagu la saaxday waxa kamid ahaa ninka cad inaanu iimaanin aan wadanka aanu haas ku yeelan aanay meesha ku dhalin markay uur yeesho waa la qaadi jiray marka sharci ahaana geed hoosti buu dadka kula kulmi jiray ninka cadaanka ingiriiska geed hoosti ayuu odayaashis kugu yeeri jiray halkaas wax ugu sheegi jiray hadii ay reeru isdilaan magti Soomaali kala qaadan jirtay geed loodun buu ka soo xareen jiray halkaas uu ku kala qaybin jiray mu dhex gali jirin reeraha ingiriiska laakiin marka tagtid sharcigii talyaaniga nimankii meeshan xukumeen waxay ahaayeen fashiiste Mussolini ayaa xukumeen beri ugu dambeeyay second world war markii la soo gaaray ilaa intay ka dhamaanaysay Mussolini wuxuu ahaa sidii Hitler oo kale waa fashiist dadku ay ku tuman jireen saddex wadan bay Afrika ka gumeysteen talyaaniga waa Libya iyo meesha markay qabsadeen Ethiopia ka qabsadeen meesha Eritrea imi kale yiraado iyo Soomaaliya saddexda waxay kaga tageen aafo ilaa imi ka taagan calaamadii kaga tageen ilaa maanta ay taagan tahay haday system tahay haday fikir tahay iyo system kan
juujubka ay la imika Soomaaliya laga dhaqmo waa calaamadii ay kala imaadeen fashista and still ku dhaqmaan tali look at the area maanta niman kale raada Eritrea habkay u dhaqmayaan systemkay ku dhaqmeenay Eritrea systemkay ku dhaqay waa tii fashista ay ka soo qaateen same thing Libya sida dadka u garaacayaan ay u gubeeyaan ay u tumaan aanay naxdin balaheen Soomaadarkin waa systemkay ku soo koreen fashista so the same system waa tan imika Soomaaliya ka jirta ee bilaa naxdin ay isku tumaan ay wax walba la sameeyo waa same system laga keenay fashista systemka muxuu ku baray Soomaaliya markuu Talyaaniga heeste madaxa kor looma qaadi jirin illa inta u shaqeysa mooyaane intaasna waa in yar oo gurigiisa ku soo ku noola oo amar siiyo inta kale uu ku tuman jiray the same system kiway dowladnimo ku soo qaateen calaamada buluug ee calanka waa ciidanka navy-ga ee Talyaaniga ayaa calaamadan buluug lahaa calaamadan dowladda Soomaaliya shabeelkana wasla calaamadii fashistaan baa la keenay xaggana lagu soo dhejistay oo la yiri waa calaamado Soomaaliyeed meel ay Soomaali ka soo gasho male calanka buluuga waxa iska lahaa navy-ga Talyaaniga calaamadan shabeelka ayaa si fiican u fiiso villa Soomaaliya taalo kor waa saddex macataba ku sawiran saddex calaamado macataba waa xaggan baa laga keenay xaggana lagu dhejiyay nimanka waxba lama weydiin jirin macal calanka everything siyaasa lagu keenay Soomaad garanay marka systemkii uu kaga tagay ayaa ilaa maanta that's why aan dowladnimo ay meesho aad uga fogtahay systemkii uu siyaad bari ku jooga iyo kuwii ka horeeyay kulli waxay ahaayeen system fashista ah oo lagu qasbay dadka Soomaaliga in la wada baro bantu qabiiladooda wala bedelay nimankan raxaweynta berigi hore before 1960 luqad kale af Soomaali kuma hadli jirin beri dambe la baray af Soomaaliga go back to Barawe luqad kale lahaan jireen go back to Bajun oo imika totally laga tirtiray wadanka Bajun waxay degnaan jiray Kismaayo ayaga lahaa hadda Bajun ma ku soo arkaysa Kismaayo not even a single one wala tirtiray so system key laga soo qaatay fashista oo baa halka lagu dhaqay waraa su'aal ku ar yaa tirtiray Bajun qabiilka Bajun yaa tirtiray eeg Bajun qabiil bay ahaayeen luqad leh malolo su'aal uu weydiinay ka wallahi ilaa aleey weydiin doonta queen yara suug I know history very well I know history goes and zibari ka li saqala I know said barghash aya mission hukumi jire Soomaad garan baachun iyo bantu wakala laba dad ba jira le oran jire baachun oo luqad ku hadlaan u dhaw af Soomaaliga luqad ahaan meeshii degnaan jireen Kismaayo magaaladooda ahayd back in 60 wixii ka horeen ka hadlay hadda ma arkaysid waa la tirtiray Soomaad garan yaa tirtiray marka waxa tirtiray systemkii imid dad baa laga soo guuri jiray gobolada kale meesha lagu beeri jiray for so long Talyaaniga ma hayo Talyaaniga markuu baxay ka bacdi dowladii kala dambeeyay Soomaali baa laga soo reeri jiray loo oran jiray abaar baa dhacday been beeyay dad baa lagu soo beeri jiray meeshan jubadan dad baa lagu soo beeri jiray oo laga soo qaad jiray gobolada kale calaamadiisii ugu dambeysay Axmed Madobe maanta uu meesha ku joogo Axmed Madobe wuxuu ku dhashay kilinka shanaad meesha maxaa keenay systemkii hore u jiray ee dadka lagu tirtiray meesha keenay uu ku haystaa Soomaad garan so fascist system oo waxa Soomaaliya maanta halka dhigay ayagana waa lagu soo koriyay kamana bixi karaan lagmana dhaadicin karo that's why Xasan Sheekh dhawayd uu lahaa plantation kii lagu soo celiya because he can't live without it he can't live without it waa system ahaan hadda uu tabaya Xasan Sheekh baa tabaya oo jecel in lagu soo celiyo Soomaad garan oo ay ku soo noqdaan markaas malool waan ka baxay waa maatanta Soomaalida waddanka Soomaaliya mashkilad xagatay suu waa mashkilad Talyaani ka timiyo mashkilada baasi waxaan la gaaray lama fahmi karo waxa waxaan wax la fahmay ma ahniyo waxaan madaxayna waxaan u gashay waa argagixiso waa warlord waa blayo waa afrika waxaan lama fahmay waxaan wax la fahmay ma la ibla waxaan caadi ma wallahi ibla yaa ibla noo kala raali haa waa bal soo dhow hal gamaagaasu waxaan aad ugu faraxsanahay ee malaal horta ku salaamiya abtiyaad ku salaamiya
waxaan aad aad u faraxsanahay Somaliland Square inuu qirtay nin dhulka la oran jiray Somaliland British Protectorate oo dowladda Ingiriisku aanay gumaysanin laakiin ay ilaalin jirtay. Kelmadda waxba lala seexday, waxa soo iska guuha waxba kama jirto, waa xawayaan waa la ilaalin jiray. Laakiin wuxuu ka xishoonayaa waa la ilaalin jiray buu ka xishoonayaa mowte. Absolutely, waa runtii weeyaan waa la ilaalin jiray. Waxa la yidhaahdo Somaliland British Protectorate oo gobollo waqooyi ka talisaa ama ka jirtina ma jirin. Anigu laakiin waxaan qirsanahay Ingiriisku inuu gumaystay baan qirsanahay, laakiin Ingiriiska aniga ma ilaalin. Ingiriiska heshiis lama seexan 1921-kiina way iga adkaaday Ingiriisku. Kabacdina waxaa la yidhaahdo mataqaanayay Marshall Law buu ku xukumiyey deegaankaga. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa taariikhda hadda aad idinku meel aad ka keenteen garabay aad samayseen waa taariikh fiican, laakiin waxay taariikhdaasi caddaynaysaa goboladaas waqooyigu inaanay isku dhaqan ahayn, isku af ahayn, isku maxaa ahiday ilaydin meesha waxaa la yidhi nifanigutuu ka keenaa tiisa la keenayay ayaa maxaa fiican. Aniga ninka amiga Somaliland Square waxa qurux badan abtifoosi uu soo qabsay, axmed faarax uu soo qabsay in loo turjumo mowt oo turjumaanba u baahanahay sababtoo ada isku turjumaanba manihin da isku luqadba manihin be taasaa maxaa ahiday yani muhiima This space was downloaded via spacesdown.com. Visit to download your spaces today. maxaa ahayday marba haddii la taagan yahay Soomaalidu isku luuqad maaha, dhibaato weyn baa soo socda. Maalin waxa la oran doonaa Soomaalidu isku diin maaha, waa the next really way imaanaysa taasi. Laakiin anigu waxaan qirsanahay 1906-kii gobolada waqooyi waxa dowlad la yidhaahda oo ka jirtay haba yaraatee ma jirto. Markii koonfur la tegayna dowlad Soomaaliland la yidhaahdo oo lala tegay koonfurna ma jirto. Xisbiyaan meesha jiray, xisbigii USB, xisbigii maxamed xaaji ibraahim ciyaar hogaaminayay Soomaaliya Youth League la oranayay, iyo xisbigii Michael Maryano oo dhammaantood kala ahaa ii sheega ajendayaal kala ahaa. 1906-kii markii doorashada la gelayay nin walba xisbi buu maxayday ku galay magaca Soomaaliland la yidhaahdo lagu galay habeenaatan ma jirto. Soomaaliland tana dadka Soomaaliyeedi waa inay ogaadaan waa laba, waa qolo Ingiriisku ilaalinayay iyo qolo Ingiriisku markii dambe uu ka adkaaday. Labada maxayday difrentka u dhexeeya waa saas weeyaan. Wax la yiraahdo gobol waqooyi oo dowlad ku mideysnaana habeerta buu weligeen intii awowka weligeen maxayd ma aan ku midownay oo wax la yiraahdo waxaan hadda akhriyaysaan habeerta buu wiilka la saanoodii ceer gaabo iyo buu hoodle wuxuu wiilka hargeysay buu burca ay aaminsan yihiin ma aaminsana isku taariikh ma aha hawkan markaas ay ku dhaadhicin kartaa ninka Soomaaliya jooga fulinka waxyaalaha la yaabna waxa kamid ah anigii iguma qancin kartid Soomaaliland sidaad ugu qancin karaysaa nin maxay idan koofur iyo xamar iyo kismaayo jooga Soomaaliland waa dal. Waxaad ku leedahay ilaa sacaarood waxa weeye waa Soomaaliland, waxaad ku leedahay buu hoolda waa Soomaaliland, waxaad ku leedahay argaa waa Soomaaliland, waxaad ku leedahay tax waa Soomaaliland. Sidaad iguma qancin kartid bay anigii baa dalka degan baan igu qancin karayni sidaad wiil kale oo Soomaaliya ugu qancin karaysaa. Laana isku taariikh ma nin, isku meel uma jeedno, isku jaha uma jeedno. So marka dadka soo qancisid baa dad kale la waa la qanciya. Marka way salaamayaa taariikhdiina iska waa. Kulay isfahan weyn la gaal shaqo wadiyo. Adoo afku waxa ka dhawaajisay in Ingiriisku ka adkaaday 1921. Heshiis daa la gelin. Afka saas ka tiraa, saas tiraa. Ilaahay uu xaristay Graad Cali Graad Jaba. London wuxuu ka doonay 1960 bishii May wuxuu ka doonay. Absolutely waa waxa su'aal aad iyo aad fiican. Dabuugo garab ku qorantahay Allah qarasiye waxa akhristaan buuga Awtaam Cumar Ciise uu ka qoray baad akhrisanaysaan iyo buugta kale maxay laga qoray
حتى لندن لابوري يريح تواد كيلي كارس مركي إنجليز كان لتغيي لحدين التغيي لحدين القبلي متليين وحل لكن سومالا لأنه هذا المتليين هاي برات المتليين هذا القبل المتليين تاريخ دي وصيدة دي بعد دفيريس مركا سيادان لقوة هذا اللين واحد تريح جيز لما قلت سواه بيلاه ورسنجيل ويشتر الله قلي وارون ساق غويل كمدا وشيش الله قلي قلي بيريسي عيسو الله قلي أدوه بالبهانتها لما تقول هذا يقول لك تقول تقول أنا وحشيس أنا وحشيس الله قلي واحد إيه أنا سكده أنا وحشيس وإنجليس الله قلي هبيراتي مجفت تهورت وين المحايدة هوستك حرقنا مركي لتقي إنجليس كلنا لتقي وحل إيه هذا المحايدة جمهورية سومالي لأن الله سوقاتي دولتنا ما محايدة إنجليس كبحينا وقال وحكي جيت أنا نقول هذا وبين بكوشين إلهي وبكوشين على الجبهة هي غلط. شو أنت تقول في جوان؟ وأهم قولي أضيع شيء شنطة عالية إحنا تيجي لندن محب رايح قالوا جايبيني الجراد علي الجراد شامع وكم لها؟ ما هي كذول لندن؟ هذا الجراد. أكو شيء تعرفه قرر. الجراد يستوس كده بيجي واحد جرم عليه. ده لا أكو شيء تعرفه ده ما أدرك. شو عشان اللي دقي سوري هاي غفر هاي غفر. قال علي وحده متلي الدجاج ومتلي. كان علي وح متلي قبل ومتلي حرت له رهضة وح ماشى اللي قلت جينا وح هي إن ما تقعد هاي نقدر حلو في ماش هالشيء مشروع هذا الله حلو صحة مشروع قالوا قال المركع يعني قلت له جيزو ورا ده قالي حتى سمعنا سكوير وح كوا خي وما حور رح يسمو تيار من حور رح يسمو قالوا كوا لما تيجي بدل ديفيد جري ما أشوف له الوح كوا هاي إنجليز كابينة تروي تفهم منين وح صار عند جريس أم أسكي كويشن لما كنت أضيعش هاي لندن تيجي هاي كدورة قرا جامع وقرا علو قلت هاي سونو كلها كاكا شبابي امس حاجه زي حاجه اه انا بركي تاريخ رو باهنت هاي سيف عدد الف انت حويا مره كون يسال بقول يكو يلا تنكي انجليزكي سكاد كان دراوشتي مارشالو كحكومي يعني هو قفصدي واهي استحوب كحكومي راي حكومه اسر عليك ما هين كان علي وهو ها منك يري متقن وراني قال لي ما الى عليو الى ليتان وحان او باهناي معايد اسك جلس وقت هو امسن هي كان علي قد كان هو سري مركز سو قال يرو دبا حنو ولالنيا مركي دمبه معايد انجليزي لا تغينه وحا انجليزي لو تغيي ان معاي هيدي غويستها معايد دلكا وسغتو لكن واحد دوله لا يلاهو او انت المعايد dad ka halka degay ku heshiyeen leedi dawladda asalayd baarlamaanka asalayd madaxweynaha asalayd ra'iisul wasaaraha asalayd diidino dawladda calanka asalayd diidino dastuurka asalayd diidino haweerata ma jirto ingiriiska markii dadku wuxuu war intay nimanka koonfurta 10 sanadood bay dawladdu si ahay xataa calanka buluuga dadka qaaladaan Soomaaliya balaan jirto xaq been wax ka jira ma jirto qolada koonfurta 10 sanadood bay daakhliya lahayd ka badan markii la siibay leedi waxa saas ugu biira marka xagan wqooyiga wax dawlad lagu mideysan yahay oo ka jiray habeerada majirto taa waxa weynaniyada gelisan forget dad wax la raadeen ee Soomaaliland jamhuuriyad jani waxa la akhsan waxa kama jiray niyadina ka saara 600 sanadood oo arurti beer u sheegteen 600 ما فهمين سؤالش كويدي مثلا خالد كويدي راح كويدي مثلا هدي عضو واتري عضو إنجليز كويدي ديفيد غري لبده على جات كده لبده كونه كمان 1921 قرا العلي وش وش تجي يحب ران عقال يحاج نور وش تجي إن إنجليز وكم حسب الله صباح أبشر المركز ورقدة وحكو قرنا أوفيس سومالي لأن وحساسها حكو قرنا في اليوم ورقدة يعني لحظة تاريخ رونتك شيك أو البريغين ورقدة لسوق هذه حدا كوبي كيدي حيوان هيا محدو ورقيسا It was proclamation of independence وحكو قرنا proclamation of independence وحكو قرنا بقرده صحيح محدو ورقيسا proclamation of independence وريا لقيسو بنت دتك كذا proclamation of independence يا أحد أنكو صديق كروها يا كوبي جيت ماذا بعدي كيف سكت؟ أنا دارم مريار كيسة دموع سر لا سعرض بعنا يرى أرقامه تاريخ بين يعني شيء مثلي
arunta taariikh baan waxa hayday noo badhigay anigu taariikhda saxda ah ana hayaa waxa weeyaan wax la yiraahdo Somaliland Republic oo warqad ingiriis ku qoran tahay oo laga soo seexdo la soo qaatay haweerada ma jirto laakiin liis amba office oo ah inuu ingiriisku hayay meesha ta u haystay wadadki deegaanka ku wareejiyo warqadaas way jirtaa waana warqad qoran warqad la dafiri karayna ma aha taas weyn ogaada laakiin wax la yahay waa dawlad iyo system nidaam dawladood intii noo dhisuuri intan wqooyiga waxa la leeyahay jamhuuriyad dawladaas leedahay baarlamaankaas leedahay madaxweynahaas leedahay kuxigeenkaas leedahay wasiiradaas leedahay waxa saxba kama jiraa asaano in ingiriis ka tirin horta moodi la saano ingiriis ka tirin ingiriis oo aadana ka tirin la saano sawno sawta ugaasu ay garaad oo diga labo ayaan hagbayo ururki urur xisbiga loonta USB muxuu ahaa okay absolutely hadda isku soo dhacayna USB waxa sababta ku timid ku sheegay 1991 ki markii la jabay oo ingiriisku meesha qabsaday waxa soo baxay ururo xaqoodeer ah oo kamid ah ururki Somali Youth League oo maxaa jibraahin ciqaal oo gaarmin markaa dambana SWR isku bedeli doona oo halka ka midowi doona Somali National League walaal Somali League Youth walaal jiray Somali League hadda waxa waxaan qoray babayso tacala oo qoray horta buu qoray waxa uu gaaray oo gaaray waxa xilbaha waxa loo jeeyay SNL balan Somali National Somali waa Somali Youth League waa Somali Youth League waa SNL buu ku socdaa wala qaraya ku soo SNL buu haystaa aan marka USB waxa sababta ku yimid oo ku sheegay USB waxa lagu aasaasay magaalada Lascaanood 1954 waxa lagu aasaasay meel leedahay gol khaatubo waxana aasaasay deegaan fara badan oo xitaa aan shaqo isku lahayn deegaan ahaan marka la eego laakiin dhaqan ahaan Soomaali ahaan ay de midaynis waa waxay ahayd beelaha warsangeli beelaha dulbaante beelaha Ciise iyo Samaroon ayaa maxay ahayd deegaankaas wax ku sameeyay xisbiga oran jiray waxay ahayd USB oo soo gaabsana Somali People United Somali United People yani midowgi umada Soomaaliyeed ee dowlad wax Soomaaliya la yiraahdo meeshaas kama jirin waa Somali United People waa ka qayb galay doorashada oo waliba xildhibaana ay ka soo baxay laakiin xildhibaan waxay ka soo baxay xisbiga ay ka soo baxay waxa wadanka lagu dooranayo waxa doorasho oo dad waxa lagu dooranayo wadanka Soomaaliya Soomaaliya buu jiray markaas waraade malolo inaad okay I'm going to go to the house. saas uu jirbu noqdo xildhibaanadina 300 ka xildhibaan iyo 900 ka xildhibaan ee dawladdi hoose ee Lorenzo Governor Saad oo madaxweynaha Rizaga wax badan ba ka dhiman ninkan rubsi waa iska uun de gidaar madaxa la dhacay ayaan aan ku arkaa hadaan nimaga isku dhaadada ka jawaab aan saade ka jawaab waxa laalay waxa uu ka sheegay deewu aan aba walaanay marka ek waxa weyn inta dibaacada haysta Soomaalidu su'aal baad weydiisay waxa ku tiri ingiriis baa ka hadlay Soomaa suugulaha oo ila tan ki ku sugaalo ko ila tan ki dibaacada way
واحد قصي دورشوين هذا أفكي سووا كبير الإنجليز با من الإنجليز وعبد كتر نشري ناس عارض وهاجاك وصف عن دورشوين بعد قصي ها وانقل دورشوين كان سيستم بعد قصي ها وانقل أي ما سيستم I don't know سومالي هو هم كورونا I don't know كم عارض ما كوش يعني بعد بيتوا شيء سالين ما كنا نقسم سنتين دكتور أجا أنا رموت قل ماذا حد قدر كلا داعي سانا أنا هذا الكل يروه للبلد كتلك هذا أنا أربعة هاي كلام أنت ودمك بيسيني والله حد قدر كلا قدر كلا قدر كلا ماذا حلا داعي سانا لكن أنا وأنا كم عين بانكو هاي رنت كوش يجي يا رنت قف مركو كوش يا جنا أجا وحيلها هذا هو تسوبش يكيني it doesn't exist والله قاعد كاني و fact و history yes والله قاعد كاني إنجليز ما ولد غلط هو صح سومالي لا بريتش بروتكتوريت باتشتي وصح لا سعرض واحد كم ذا هيد سومالي لا بريتش بروتكتوريت وصح يعني واحد تمام ذا هيد وإلهي غادي السنة إن أربعة إيه كذي بالصوغ المركز صوغ السنو كده إيه يرسو أحنا كل صح يا موت وحياة لك خلدر facts كا خلدر أنا ما كل صح يا historical facts كا خلدر إيه history history كا واحد ما يدعو و إيه و written و rewriting لقصة ما يامتشرتو history go written imi ka dagaal kale wada adduunka in laga adkaado germany tii waa la qoray melba ka warantay laakiin maaro ka tii germany waa laga adkaaday laakiin bacayn kara dhacdo iyaga halka ka baxo ayn karo no it's a fact waxa weyn germany waa laga adkaaday waa fact again other waxa weyn horta denial hadda samaysid waa defeat waa mind defeat waxa la yiraahdo weyn denial qof markuu istiidsiyo taariikhda waxa ku dhacay mind defeat waxa la yiraahdo ku dhacay haduu mind defeat kugu dhacana facts ka iyo maaragtay reality ga wadiisa waa xaqiiq ee xisbi ba jiray saddex xisbi actually jiray meesha loo jiray Somaliland Protectorate iyo Somaliland Italia oo hostageysay markaa talyaaniga administration ahaan u hostageysay inkastoo oo ay lahaayeen trusteeship oo UN lagu wareejiyay waxa weeyaan labada qaybood oo xil hayeen xisbiyo xisbiyadii markii la isku keenay horta intaan aan ka u gelin malolo waxa jirtay waa sax daraawishti waa laga adkaaday waliba inta laga adkaaday ba qalacadahoodii oo dhana la dumiyay 13 qalacadood ba ku yaalay geeyga soo dhinac gooyay oo ku yaalay waxa deegaanka isan qaar ka ku yaalay صدق يا توم كي قلعادود انجليز كو خوكا سو ريبي bintu ku biyo wa haqiiq facts wa history ga qortay annagu ma noran laakin the history says that gabiyadi sibar leh in ingiriis ba saa soo qoray oo deecada ugiisa aha yani waxaan istiitsin karna maaha intaas markay dhacday maxaa dhacday markaa okay marka tiraado ingiriis ba aniga iga adkaaday waa la qabsaday okay then hadii lagu qabsaday waa sax oo lagu qabsay somaha oo markaa ayaa kamid ahayd waxaad kamid ahayd British Somaliland haddii lagu qabsaday garaadkaagu markuu tagayay 50s-ka markuu tagayay London oo raaciye Maxamed Xaaji Raaci gal iyo nimankii odayaasha Michael Muriyama iyo odayaasha uu raaci Underwood institution Underwood administration buu ahaa markaa taa wuxuu ahaa caynta no wuxuu ahaa Somaliland British Protectorate administration hostageysay Ingiriiska ayuu ahaa marka ma raak dhigay way ana ku yiri ha taariikhda sheegay sidii aanu kuma dhigin taariikhdu waxa uu qoray maradona nidaamka noo ilaaliyay ninkan murmay ma waxaani wabilikaadi sawirkiisa iyo muuqaalkiisa ma been ba inuu ingiriiska tagay iyo inuu xisbiga matalay iyo inuu saxiixa ingiriiska markii ingiriisku wulee ingiriisku dagaalka gamaadka in wadanka ay waxa taga kacisay his will english will kiis ayuu kaga tagay meesha isaga niyadiisa kaga tagay english let's be honest in on it waxaan adigu aad soo akhriisay horta fact ma aha runta ku sheegayay
waa kaaga baxayay dhigayso aan ku dhamaayeen waxaan ku barayaa sida ma aragtay taariikhda loo qoro ee caadiga ah baan ku barayaa ay dhigayso waxaad isu sheegaysaan inay yihiin wax been ah baan kuu sheegayaa inaada adigu waa sax defeat baa kugu dhacay waa sax ingiriiskaa ku qabsaday waa sax garaadka ninkan jaamac garaad cali aabihii garaad cali wuxuu ahaa institutionka somaliland ee uu prime ministerka u ahaa maxamed xaaji ibraahim ciigaar 36-kii member ee marka dambe tegi doona muqdisho ee heshiiska lagu gaari doono ee sidaa labada dowladood merchin ay ku samayn doonaan ayuu ka mid ahaa waa undeniable inaadeer we can rewrite history ma qori kar dib ugu ma qori karna taariikhda waa yacni waa waxaanaynu qori karin weeyaan haddaba waxaan u socdaa waxa weeyaan innagu dhibaatadana haysataa waxa weeyaan sheeka xaafadeedku aniga xaafadeeda sheeka lagaga sheekaya sheekooyinka xaafadeeda lagaga sheekayo golaha loo yimaado laakiin waxaa la yimaadaa golaha history 1950s 1960s 1940s 20s markii darwiishka laga adkaaday faxkan haddaanad la iman karahayn oo aanad su-aasha ka jawaabi karahayn waar muxuu garaadkaagu u tegay halkaa marka aad leedahay miyuu maya soomaaliya meeshu ahaydo dadku soomaali buu ahaa waa la kala socdayo cayn karo no saddex iyo soddon mudane ayaa waqooyigu lahaa iyo administration uu madaxweyne u yahay maxamed xaaji ibraahim ciigaar madaxweyne buu ahayna weliba prime minister buu ahaa istaafrula ayaanan khalad sheegin prime minister buu ahaa english maxaa la odhan jirayay niman kan odayaasha ah britishka ingiriiska iyo britishkuba administration ka hooseeyey bay lahaayeen last 10 years xamar oo keliya kamay jirin ee somaliland lafteeda bay ka jirtay marka hadalkeygu waxaan kusoo gabagabeynayaa bal horto historical fact been ha ka sheegin kana jawaab waxyaalaha ikaadi waaye ikaadi haddaad soo gabagabeeyay ixtiraam yar oo lagu siiyo horta mayga eeg historical fact been ha ka sheegin haddii aad lagu yidhaahdo waxaa waxaas waxay u jireen inaad tiraadid ee maya ee garaadkaasi muu tegana nin kalu ahaa oo garaad cali garaad jaamac aabihii baaba joogaye oo sawt iyo suure ku joogae maxaa qof kalu ahaa markaa ninka halkaa jooga ingiriiska la saxeexanay what the hell kaga jawaabaymidkagal hadda waxaa nasiib daraa waxaa tiri maxamed xaaji ibraahim ciigaar prime minister buu ahaa intalo prime minister waxyeenkiina ayuu ahaa iyadoo laftara keega la isweydiyaa fiican calankii dalkaasi muxuu ahaa dastuur maana lahayn waxyaalahaasoo dhan waxa loo baahan yahay yani de facti de facti adigu laftarkaaga aad rabtid haddii ay baarlamaan 36 jireen oo dowlad ka jirtay gobolada waqooyi maxaa hayday way cadaan lahayd waa lahayd prime minister baa u ahaa maxamed xaaji ibraahim ciigaar de meel ay ku jirto waa lagaga baahan yahay gobolo waqooyi wax la yidhaahdo maba jirin gobolo waqooyi very dhoweyd baa la sameeyey hanagu wadin gobolo waqooyi somaliland ayaa la oran jiray don't say gobolo waqooyi dadkaad khaldaysaa waxbaad khaldaysaa dee umaad kaysan karno wax gobolo waqooyi la yihahdo maba jirin de ha oranin gobolo waqooyi aniga waa idiin sheegay koonfur waxaad la murmi karaysaan marka wiilka ceragaabo kuhoodle xudun taleex lasaanood aad somaliland ku qanaysaa baad koonfur la murmi karaysaa laakiin ninkii maxaa ahayday dhulkan hadda aad sheeganaysaa ilaahay isaga mulkiyadiisa siiyey aynad ku qancin karayn ma garan karo sidaad ugu qancin kartaan wiil muqdisho baydhabo iyo dhuusamaro ee kismaayo jooga waxyaala aqliga la yaaba maxaa ayay kamid tahay ninkaan sida fahanno waxaan